samafale maxamed khadar oo ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee magaalada ceelgaabo ayaa sanadkii 7-aad ciidsiyay 75 carruurta agoonta kuwaas oo ku xareysan boardingka cismaan bin cafaan mid kasta oo ka mid ah agoontan waxaa lagu ciidsiyay qadar lacag oo gaaraya $40 taas oo ka aruuriyay asxaabta iyo dadka muxsiniinta ee ku xiran baltiisa facebooka oo sanad walba uu ku ciidsiyo agoonta arrintan khayriga ay ku guda jiro ayaa maamulka maxadku ku guddoonsiiyeen bilad sharaf ay ku maamuusayaan sida uu sanad kasta isugu xilqaamo waxaana halkaasi dadka muxsiniinta uga duceeyey شيخ محمد شيخ إسماعيل شيخ حسين جامع جبلبا شيخ سعيد عبد المتان iyo Sheikh Cabdiraxmaan Xuseen Falcher oo ah gudoomiyaha hay'adda qaran ee Afrika ee gobolka Sanaag ee maanta waxaan joognaa xarunta agoomaha ee magaalada Ceergaabo boardingka Cismaan bin Cafaan ee waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa Ilaahay mar labaad waxa mahadle cid kasto barnaamijkan ka qayb qaadata ciidinta agoomaha ee maanta waxaan ciidinaynaa 75 qof oo aan qof walba siin doono $40 sidoo kale waxa u dheer lacag yaro qadar ah oo qadarkii soo haray aan ugu shubnay akoonkooda si ay maalinta ciidka ay hilibkooda iyo qadadooda iyo farxadooda halkaa looga sii wado waan jeclaan lahayn sidii sanadkii hore in aan dalxiiseen iyo u saarno laakiin waxaa noo saamix waaye waqtiga iyo duruufaha adag waxaan maanta soo hadlay intaa ilaah baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkan oo maraya sanadkii 7-aad aanu ciidsiinayna caruurta agoomaha ee ku xareysan xarunta agoomaha magaalada Ceergaabo barnaamijkan oo ka soo bilaabmay 20 qof iyo qofkiiba $15 maantana oo marayo 75 qof iyo $40 ayay waqtiyada qaar ay dheeraan jirtay in xoolahii iyo farxadoodii ciidsiinta sanadkii hore aanu u dalxiis geynay daalo ilaah baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkan waxaa si khaas aan ugu sii mahadnaqayaa Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil oo waqtigii xaaladu adkaayeen coronavirus-ku jiray oo barnaamijku hakad galay isagu qayb lixaalda ka qaatay ilaa maanta ilaa iyo maalintii la bilaabay sanadka 7-aad sanaba maalin walbana garab istaagnaa maantana waqtigu noo saamaxay inuu nagala soo qayb galo alxamdulilah rabbil caalamiin ilaah baa mahadle waxaan kaloo iyagana halkan uga mahadnaqayaa oo aan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro waxaa jira walaalo fara badan oo aanan aqoon ama aanan arag laakiin 7-aad sano barnaamijka ku xunaa waxaan leeyahay ilaahay ha naga dhigo kuwii jannada isku arka isku wareysta ku kulma waxaanu isku baranay barnaamij khayr leh waxaan iyagana halkan uga duceynayaa ilaahay ha u naxariisto laba wiil oo dhalinyaro ah maxamuud axmed ducaale maxamuud yooko oo dalka maraykanka ku dhintay 2022 shil gaari oo barnaamijka ahaa dadkii ila bilaabay iyo dalxe kayse aadan oo sanadkii ka horreysay halkan bay la joogay 6-dii sano ee horeba barnaamijka ahaa dadkii ku xunaa ee maalin walba halkan igala qayb qaadan jiray maantana aan kaalintiisii dareemay waxaan leeyahay labada wiil ilaahay u naxariisto dhammaan dadka muxsiniinta ee sanad walba ka qayb qaata sida agoonta uga farxiyaan khaasatan waxaan aada uga xusayaa halkan dhammaan dadka muxsiniinta ee ku xidhan gruubka ku xidhan maxamed khadar waxaa kaloo sanadka isna xusid mudan xildhibaan meecaad oo sanadka nagala qayb qaatay iyo ganacsade calanle inankaas dhallinka ah ee barakeysan ee maxamed khadar ee 7-aad sano soo waday kolley inta badan waa la joogay inankaas ilaahay ha barakeeyo waa maskax lagu daydo waa muxsin wanaagsan oo ku dayasho mudan ardayda tan halka madarasadii bay ku dhigataan masaajidkii mararka qaarkood iskuulka qaybba galabtii uga furnaan jirtay markay kasoo gudbaan dugsigoodii hoose iyo koodii dhexe iyo koodii sare intuba way diyaarsan yihiin oo iyagu si bilaash ah bay ku dhigtaan hay'adda qarni Afrika iyo dadka culimada ah uun baa isugu tagay howlahooda kafaalo qaatay waxaan kaloo idinku bishaareynayaa agoonta tan muslimiinta oo dhan inay u heelan tahay 6 ka mid ah sanadkii ka horreeyay waa cimriday tageen oo waa loo soo cimriyay oo dadkii quraanka xifdiyay ee dadaalay inta kalena insha allahu tacaala asaas unbaa loo galab taagnaanayaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaan baa iman doonta ruuxa bini aadmigihi intuu isyidhaahdo wax la bax hor ilaahay wax geyso oo maalkii bannaanka u soo qaado cid ka qaadataba uu waayi doono marka intay agooni ku ag joogto janna ku ag joogta ilma agooni intuu ku ag joogo khayr baa ku ag jooga marka caruurta agoonta
agorta agoonta ah laga warhayo oo sida maanta ilmahaas axmed qadar dadaalka uu sameeyay ciid kuma dhalin ilaahum baa ku ilhaamiyay ragii ugu horeeyay oo la tashaday intii awoodayda ahayd aanu isdhin xataagnay buu kamid ahaa hadii alla isaga nagu bilaabay oo na dareensiiyey waxaanu jecel lahaa intuu sii wadaba inaan hadii alla idhahno aanu la wadno ismaaciil axmed maxamuud saab t v magaalada ceelgaabo masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kula daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuud soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121